ku xignow badda cas 24 TV. Iyadoo ay fulinayaan amarkii gudida heer qaran ay ka soo saartay ka hortaga cudurka coronavirus, ayaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Qani Maxamuud Jiiro kulan la yeeshay istuwayaasha wasaaradaha gobolka iyo mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda. Kulankan oo qaatay waqti kooban ayaa gudoomiyuhu ku magacaabay gudida ka hortaga cudurka coronavirus ee gobolka Sool, kuwaasoo ka koobnaa gudida nabadgelyada gobolka Sool iyo istuwayaasha wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, diinta iyo qaafta, waxbarashada iyo arrimaha gudaha. Ugu horreyntiina istuwayaasha wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo qaafta ayaa ka hadlay kulankan. Waxaanu saaka halkan isugu nimi annagoo hirgelinaynaa ajandayaashii ka soo baxay gudidii heer qaran, kuwaasoo ahaa sidii looga hortegi lahaa ama loo dardargelin lahaa xaaladaha caafimaadka ee ka jira gobolka iyo dhammaan caalamka oo dhan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan istuwayaasha, gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan hay-adaha dowliga ahiba inay maanta heegan ugu jiraan sidii loo fulin lahaa gudigii heer qaran, xaaladihii iyo ajandayaasha ay soo jeediyeen. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa gudoonka gobolka iyo istuwayaasha iyo gudida heer gobol ee ka hortaga caabuqa coronaviruska. Waxaa lagu baraarujinayaa bulshadu inay u dhaga nuglaadaan ajandayaashii ka soo baxay ay gudida heer qaran soo saartay. Waxaan ku baraarujinayaa halkan malcaamadaha iyo imaamada masaajidda iyo muwaadiniinta inay ku dhaqmaan qodobadii ka soo fulay, inay 25 daqiiqo ka hor sii furaan masaajidka, daaqadaha iyo marawaxadaha ay sii daaraan, daaqadaha sii ballaqaan iyo albaabada salaada aan la dheerayn. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Qani Maxamuud Jiiro ayaa dhankiisa ka warbixiyay muhiimadda kulankan, isagoona sheegay inay ka gobol ahaan diyaar u yihiin ka hortagga cudurkaasi. Mudanagaalimarooyinba saaka waxaan isugu nimid runtii qorsho weyn oo dee adogtiin waddankeenna maanta meesha marayo heer gobol iyo heer degmaba saad ka war haysaanba deegaankeennan iyo waqtigan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu dhawaaqay xaalad degdega oo lagaga hortagayo xanuunka dunida aafeeyey ee lagu magacaabo coronavirus oo loo soo gaabiyo COVID-19. Ilaahay subxaana wa tacaala horta markooda waxa ka baryaya inuu xanuunka inaga hayo dalkeennana uusan keenin. Waxaad ogtihiin in Sool ay ku taallo gobol xuduud ay ku taallo, gobollada xuduudda ku yaalla waxay uga halis badan yihiin gobollada gudaha ku jira in laga soo galo xuduudda. Waxaanu dars la nahay laba waddan oo Soomaaliya iyo Itoobiya, labadaba sida la sheegay caabuqyada waa lagu sheegay haba yaraatay tiradoodii. Waxaa istuwayaasha gobolka iyo shaqaalaha gobolka iyo dowladda hoose iyo hay-adaha dowladda iyo ciidamada ammaanka iyo dhammaan laamaha gobolka oo dhan waxaa la farayaa inay fuliyaan amarka, waxaana la farayaa inay u hoggaansamaan oo aynu fulino inagoo dhani amarkii ka soo baxay gudiga ka hortaga caabuqa coronavirus ee heer qaran ee golaha wasiirada madaxweynu magacaabay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu fulino amarada iyo go'aamada ee gudiga ka hortaga caabuqa coronaviruska ee COVID-19 ee heer qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynu magacaabay ay soo saarto inaanu fulino. Saaka halkan waxaan ku magacownay gudidaas oo gudiga heer gobol ee gudidaas soo saareen runtii gudidaas oo ka kooban halkan waxaan ku magacownay gudida waxay ka kooban tahay gudiga nabadgelyada gobolka Sool ee heer gobol, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo qofta, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda waxbarashada. Intaas waxaa la farayaa inay fuliyaan go'aamadii gudiga heer qaran ee golaha wasiirada ee madaxweynuhu magacaabay ee diyaargarowga ka hortagga xanuunka coronavirus ee COVID-19. Runtii shirkan intaas ku kooban yahay sida maskiga iyo maxaa la yiraahdaa uu u qaybiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadku oo ku mahadsan yahay. Cabdifatax Maarshaal, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.